Ali official. Maanta waxaan sameynaynaa challenge cusub oo la dhahay xeywaan magaciis. Challenge-kaasi wuxuu ku bilaaban doonaa qofka ugu xigo ama qofka duurtid ayaa waxa dhin doonta xeywaan magaciis. Haddii uu garan waayo wax u dambeyn doonto sida kan oo kala dirtaa. Marka maxaa laha waxaan noo bilaaban doonaa saaxiibkayga Uti oo gadaashiga miyaa hore buu jiray bal arkaa dhaawac. Qabla waxaan tan ugu dhaqaa gaar ahaan hore soo maranay. Kodi. Asoo qofka aad ku bilaabay bilix midig. Come on, bro.
جنك الدبلس وعلي نكا عرفتين وصادق ملحوين